madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tacsi u diray dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay iskoyska eges kantrol ee afgooye ee magaalada muqdisho. waxaanu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu xusay inay dadkani ahaayeen dad danyaro oo u shaqo tegay carruurtooda iyo qoysaskooda iyo sidoo kale arday u sii socday iskuulaadka waxbarashada. waxaanu madaxweynuhu ilaahay uga baryay dadkani ku geeriyooday oo gaadhayay ilaa 98 qof inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo hoosta ka xariiqay in qaraxani ku soo beegmay xilli lama filaan ah. inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano ex control ee aada wadada aada afgooye. halkaasuu ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku laadeen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala hay iskuulladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhexeeya ex control iyo afgooye oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda. waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhaado, ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa iyo naxariistiisa allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan allah ka siiyo. waqhti ay ku soo beegantay waxay ahayd waqhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. waxaanse leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. kooxdan argagixisada ah ee shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed inay xalaalistaan dhiiggooda, ay xasuuqaan ummadda soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhisma ah. dhankiisa isaguna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqayn doonta isku dabaridka gurmadka loo samayn doono dadkii ku waxyeeloobay qaraxani ama ay waxyeeladu ka soo gaadheen weerarkani maanta ka dhacay magaalada muqdisho. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada muqdisho. waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiir ah oo ay wasiirro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. shacabka soomaaliyeed kuwa magaalada muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in laysusoo gurmado. waa inayna shacabku isu gurmadaan. xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira, argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka soomaaliyeed. waxaana rabaa inaan dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego ummadda soomaaliyeed niyadooda marna daciifi mayso. inta laga soo afjari doono guushana ummadda soomaaliyeed boqolkiiba boqol ay ku dambayn doonto. mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay si dhaqsale u caafiyo. axmed daahir nuux, nasabka star tv.